nin baa markaa wuxuu iiga sheekeeyey isaga qabsatay, wuxuu yidhi dad baan tujiyey buu yidhi, salaad baan tujiyey, ataxiyaadkii dhexe salaad maqrib bay ahayd baan ka kacay. Nimankuna niman baadiye ahoo carabta sacuudiga ay ahaayeen. Mar allaale wuxuu yidhi markaan ataxiyaadkii dhexe hilmaameen ka kacay, yay meeshii laga rabay inay dhahaan buu yidhi subxaana allah, ama haddaan istaagayoon istaagii ku dhammaaday ay iga raaci lahaayeen, ya waxay dhaheen buu yidhi ataxiyaad ataxiyaad. Kii kaleeta oo ukunta doontay ina isaguna wuxuu yidhi yaa akhi walaalkayow, inii anigu uriiddu waxaan dooni shayun shay abyadu oo cad, yakhruju ka soo baxa min duburi dajaajati, digaagta dabadeeda ka soo baxaan rabaa buu yidhi. Wuxuu rabaa ukun inuu dhoobisa, yacni wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo uriiddu bayda u baydatayn. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لا شرفت بدن وسود هذا ملك استاذ دونك جوكتنا الله إني شرفه الله إني كرامه يو والله لا عصوب دمان تين وين سود وين يا سقل بفرن سقل بسافية أتبع إني جاء الله يسدى إنه جعشين فريني فريمين إنك إيمانا يا أنت بدن وان وذا أخري وان كو وذا مقصودي ويجو وذا فرحسين الله إنك وذا فرحيو إن markastoon wax soo dhignana waxa jira walaalo inta badan igu soo celisha walaalo linkiga ama barnaamijka hadda soo dhigtay shan qof aan u sheegareeyay lix qof aan u sheegareeyay qaar xataa wadada igu qabtay idhahaya walaalo inta soo dhigta markasta waan sii sheegareeyaa oo inta igu jirta whatsappka ama inta igu jirta imaha u sii sheegareeya marka dhamaantiin waa mahadsantiin allah ina barakeeyo guuli goobanimo ilaahay cimri dheer caafimaad ha ina siiyo meel kastood adduunka joogtaan allah in ku xifdiyo dhib baa jira dhibka allah in ka wadin الله ينقوا ذا حفظيو الله ينقوا ذا عفيو ولا ليهو مربشة كي كولاك الشاي طبعا نوحن ما انتجع على ذي وبرامج اسكشي كاة ونوح قوني اقصيني لكن ان جعلا يستيقين ان برشادة ولا ليهنا ادون كدعا لذي سجوغا قف والبو حبا سامين كوي الشاي قف كستا سامين تا ee wax ku yeesheen waxa aad ila jooga saaxiibkay ninka wada taqaanaan ee qayb ka mid ah cilmiga ugu badan bulshadeena u soo gudbiya waa Sheikh Yusuf Sheikh Maxamed Digaale Xugweyn oo dalal ino ah marka waxa jira marka oo isweydiinay dhalinyarada ama bulshada Soomaali inta badan maadaama waddanka laga soo wada hayaamay oo qurbo la soo wada aaday waxa jira marka wax qof kasta saameyn ku yeeshay waxa rabnaa marka maxaa asaga saameyn ku yeeshay intii uu waddankan joogay ama uu wadamo badan ee carabaha uu marayay maxaa saameyn ku yeeshay xagga luqadda xagga dhaqan ustaad markuu soo dhawow baarakallahu fiika maasha allah aad baa u mahadsantahay bulshada hadde qol waxay rabtaa in diinta looga sheekeeyo axkaamta looga sheekeeyo salaada mar waxay rabaan in cunnada looga sheekeeyo mar waxay rabaan qolo walba inta khusaysa gabdhaha waxa khuseeya dhalinyarada waxay jecel yihiin waxyaalaha inta badan jecel iyo muxuu ahaa waxa ku saabsan shukaansiga ama sida hadda dhalinyarada qaarkood af soomaaliga intuu u gooyeyba waxay iska dhahayaan warma xageed ku maqlayda markaas wuxuu leeyahay shukumaansi baan ku maqlaa sidii isagoo waa hadda middaa ka warramaynaba shukaansigiiba wuxuu leeyahay waxaan ku maqlaa shukumaansi af soomaaliga marka waxa weeyaan jaqinjaqis baa la geliyay waa waxa weeyaan niba meel buu ku tuuranaya waxyaalaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ahaa oo markii soomaalida berigii hore waxay aaday wadamada carabtay aadeen ninbaa marka wuxuu iiga sheekeeyey isaga qabsatay wuxuu yidhi dad baan tujiyey buu yidhi salaad baan tujiyey ataxiyaadkii dhexe salaad maqrib bay ahayd baan ka kacay nimankuna niman baadiye ahoo carabta sacuudiga ay ahaayeen mar allaale wuxuu yidhi markaan ataxiyaadkii dhexe hilmaameen ka kacay yay meeshii laga rabay inay dhahaan buu yidhi subxaana allah ama haddaan istaagayoon istaagii ku dhammaaday ay iga raaci lahaayeen ya waxay dhaheen buu yidhi ataxiyaad ataxiyaad markaasaan ka yaabay buu yidhi salaadii dhexdeedii inaan ku qoslaan ka yaabay buu yidhi anigoo waxa weeye salaadii ku jira waxaa kaloo dhacday nin soomaali oon af carabiga aqoonin isagana uu iga sheekeeyey isagoona af carabigii garanaynin laakiin axkaamtii garanaya
يونينكي إمامك أهابا صلاة دي حميي مركو صلاة دي حميي أي صلاة دي لقب حي يونينكي أو عري أحكام صلاة دي جرن أي لكن عربي سير لوقو هاد لهم جرنين يا إمامك سوكر استاغي مركاس وحيري أنت حق الإمام إمامك وحيري نعم إنا لله وإنا إليه راجعون بجري وحكرو كسي إنهو إنو دو ماشا خلط ما كجري سيدا لكا حماتي ما يقانو لكن هو يقانا أنت أسكال لحجر أيضا وشقني يمركو رزق رادسك أو برطي وحيري أنت حق الإمام نعم إنا لله وإنا إليه راجعون مركا قسرا أسكرا وإسوم مرتين با إيغا شاكيو أسكو يعني أرنتاس رقا قبسطي أها af Soomaaliga marka qaalta wa qaybti Carabiga anagoo dhaqtar magaalada Garis joogna dadkii faylka isagoo ku jiraan uu wadaad naga horeeyay ya qof naga dambeeyay way gabad ka hormarisay oleeyi intuu cadhooday iyo gabadhii la hadlay oo wuxuu yiri adeeray waad imma koosaysay buu adeeray waa sawaaxil soo ma jeedid ayadina way jawaabtay oo waxay tiri waana waan ku booleeyay ah waxay yiri odaygi dhagahaygan ku maqlaaya indhahaygana waan ku arkaya waan isag fadhina wuxuu yiri adeeray waad imma koosaysay gabadhiina waxay ugu jawaabtay adeero ana waan ku booleeyay waa af Soomaali waa af Sawaaxili laakiin labadoodii waxay ku wada hadlayaan iyaga isleeyihiin waa luqadii Sawaaxiliga ayaa jiidatay waxay tiri marka wuxuu ahaa waan ku booleeyay bay tiri waa ka aamusay aniga wuxuu ahaa gabadhii ila socotay aad baan markaa u qosalay oo ayagii laakiin namaynan dareemin sababtay tahay saasay u isticmaaleen waxaa kaloo aniga dhagahayga ku maqlahayay oo indhahaygana ay u jeedeen adeegana gabadh ayaa ka soo baxaysay xafiis diyaaradeed oo magaalada Garis ku yaala ayadoo ka soo baxaysa oo iska yaraha baraadla oo soo baxaysa iyo nin kale oo oday ah ku soo baxay ku soo aaday markaas ay ku dhacday way isku dhaceen gabadhuna hawsheedu way bogtay way baxaysay anigaana laba qof baan noo dhaxaysay oo markaa ay meesha ka istaagaysay odaygii baa intuu dib u booday buu wuxuu ku yiri adeeray maxaad ii goongaysay maxaad ii goongaysay maxaad ii goongaysay buu ku yiri waxay tiri markaan anigoo tookaynaya iyo adigoo ingeynaya unba isgoongeynay hadda dhib ma jira waxay tiri iska bax raalli aho waxay tiri anoo tookaynaya iyo adigoo ingeynaya unba isgoongeynay iska bax bay tiri adeero maalintii khayr allah ku siiya annagii meeshii dadkii oo dhan meesha fadhiyay hal maraba u qosol la isku wada daray soomaalidu marka waxa weeye erayadaas oo dhan waxa weeye hadda ingiriiska oo kale aniga iskuma fiicnine dad badan baa maaratay luuqadda ingiriiskana ayagana sidaas oo kale u khalda ujeedada aan hadda kiriibkan u soo duubnayna waxa weeye in la isla soo wadaagsado dhacdooyinka sidaas oo kale taa barnaamijkeenu sideenaba waxa weeye aan isla barano safiirka islaamka aad buu u mahadsan yahay jazaahullahu khayran wax walba waxaan rabnaa in la isla barto dhacdooyinka sidaas oo kale taa iyo luuqadaha tadaakhulka sameeyay sheekh Cali Guur Allah u naxariistay asagana waxaan u taagnay masaajidka sigiska mar lacag u aruurinaynay oo odayaashii lagu martiqaaday uu ka mid ahaa wuxuu yiri lacagta waxaan rabnaa maanta maaragtay inay isgoongeysaan rabnaa buu yiri lacagta yacni aruurinta intay badato lacagta inay isgoongeysaan rabnaa buu yiri sheekh Cali Guur Allah u naxariisto dembigiisii iyo dembigii waalidkii baa Allah dhaafo ilmihiisii uu ka tagayna Ilaahay u xifdiyo wuxuu yiri lacagta waxaan rabnaa buu yiri reesigiisow khayr baan idinku naqaanaa inay isgoongeysaan rabnaa buu yiri marka waxaan rabnaa dadka ayagoo cafawi ahoon ku talagelin luuqadaha kale ay maaragtay iska jiiteen in maaragtay la inoo soo sheego caqaawiisha iyo hadallada kaleeta ee soomaalida markii ay carabaha tageen laga soo sheegay iyadana kolley qaar baad maqasheeno nin baa yidhi yaa akhi walaalkayow inii anigu uriidu waxaan doonay alwuduua weyso wuu fasirayaa inaan tafsiir lasaa carabi looma soo barin waxaa loo soo baray kitaab ahaan baa loogu soo akhriyay marka nin buu rabaa inuu weyso isii dhaho markaasu wuxuu yihi yaa akhi walaalkayow inii anigu uriidu waxaan doonay almaau biyo atawadau aan ku weysaysta bihi maaga inaan ku weysaystaan rabaa buu sow ma jeedid kii kaleeta uu kunta doontay inay isaguna wuxuu yihi yaa akhi walaalkayow إني أنا أريد وحان داني شيء شيء أبيض وعد يخرج كصبحة
من دبر الدجاجتي دجاجة دبر أنا كسب بحان رواوي وحور روا أكون إنه دبسة يعني وحور بعيا إنه يدالو أريد بيضة وبيضتين أما هل هل أكونه أما لما أكون أريد بيضة أو بيضتين أنت بس إنه ده بعيا يعني مركب وحور يري يا أخي ولا الكيو إني أنا أريد وحان داني الشيء أو وحال الأبيض عبد الذي يخرج كصوبها هي من دبر الدجاجة دجاجة دبر هذا كصوبها هي عن ربابور نكي مثلا قال وجود جوابي على صدق الله العظيم لقد قال الله إن القرآن بتو مري إله يوم يحور إله يبرون شيء غيبه غير مركا وحي الله صدق ويدا عن إذن كنا صار شعر قريا ناس شعر وحي الله إذن كنا وتشوكتين أما الله يدير شيء أنا جنبت من الواحد بدل وكلنا واحد إنا وصو قرشين دونا إن شاء الله تعالى مركا بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم وما سنت أستاذي ونقول قصلي إن الله كبرك وأنين إسكفرني فني آه مركا الله جوتين هذا حكي دوبين عادين بدن أركيسيد إن لما أنتي وين سلامينا محاكو ويا بدنا أما عاد أركتي أما على كلنتي أما عاد ودك أركتي أما اللغة حكي ذا سامينك ويا شيء ووحرمنا قفل با إنه أصلا عن كوجانو ما دام أي تاي واحد علمي ولا صدر درسنا أي وحي أما أنا يعني قفل بقى فالذي سكب حسكر وما دام عيد حديث عين شيئين أنت دبتم بيسوي ما دونه وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.